ogahay soomaali u badan yihiin. Waxaan jeclahay marka ugu horeysa inaan dhowr eray af soomaali ku jeeda. Runtina waxa weeyaan meel fog baan anagu ka nimid. Markii aadi doorateen un xildhibaanka idiin noqday, anigu run ahaantii markii hore maba filanayninba inaan xildhibaanagu istaagay. Markii aan ay igashay arrintaasi xildhibaanimadana, dad badan waxay nagu yidhaahdeen meeshan nin soomaaliya lagama dooran karee, ha isdhibin, annagana ha nawaalin, adiguna ha iskhasaarin. laakiinse waxaan u malaynayaa nin waalan baan ahaa markaa. Waan soo istaagay, intiina badanna waad ii garab istaagteen, si walaaltinimaa ayaad ii garab istaagteen. Run ahaantiina waa wax ilaahay qoray buu ahaayo waxaan noqday xildhibaankiinii ugu horreeyay ee soomaaliya. Maalintii la ii doortay, maalintii ku xigtay baan isli sidaa u wareegay, dhibkeeda, jidadkeeda burbursan. Waxaan isidhi, kolow, shaqadan aad lugtaada ku raadsatay ee lagugu taageeray amaad ku ceybowdaa oo aad ka soo bixi waysaa. Markaa runtii ma seexan, baarlamaanka sidaan u galay, anigu shaqo kale ma lihi, ganacsi ma lihi. Xildhibaanadu ganacsi badan bay leeyihin, way shaqaystaan, meelahaasay ka qaraabtaan, qaarkood baad bay ka qaadaan dadka ay wakiilka ka yihiin. Laakiin anigu waxaan gartay hawsha aan xildhibaanimada u soo raadiyay inaan ahayn inaan anigu dhaqaale ku yeesho qoyskayga aan ku masruufo amase anigu aan wax ku noqdo. Waxaan isiri, noloshu way iska gaaban tahay moogtaan. Bini'aadamku ma ogtahay inta had iyo jeer waxay jecel yihiin nolol aan dhimasho lahayn. Waxay dhalinyaro nimo aan dhammaanayn oon laga gaboobayn, iyo hantinimo aan saboolnimo lahayn. Marka nooshu way iska gaabata, waxaan idhi inta aad nooshahay hubso meeshan lagaa soo doortay inay ka duwan tahay maalinta la yidhaahdo Yuusuf waan soo aasnay amase uu ka tegay, inay ka duwan tahay maalintii. Marka run ahaantiina xaafadeennu way isbedeshay, howlo badan baa ka socda, magaalay iminka noqotay. Dadku waxay yidhaahdaan Islii waa xaafad. Anigu waxaan oran lahaa marka aan halkan ka dareerno aan bedelno taas, waa beled Islii, beled bay noqotay, dhismad xoog leh, hanti fara badan, ummaddan ay degan tahay. Marka aad aragtana iminka airbase baa laga hadlayay. Airbase jidad ma lahayn, guryaheeda way burbursanaayeen. Waxaa jira nin aan soomaali ahayn oo qabaa'ilada waddanka u badan oo guri ku lahaa, guri uu ka burburay. Marka wuxuu yidhi 7 milyan baan ku baryootamayay in layga siisto. Marka shaqaale siiya safiir baa laga dhigay, waxaa loo diray dibadaha. Jidkan Third Avenue markii la dhisay buu soo noqday. 7 milyan baa lii joogaa buu yidhi, oo weli diidanaha. Maxay kula tahay jidadku markay hagaagaan? Marka way soo noolaatay dhankaasi. Xaafadda Technical College baan ka dhisnay, waxyaalo badan baa ka socda. Xaafaddan Section 3 ma xusuusantihin? Section 3 xaafad burbursan bay ahayd, oon la geli karaynin. Laakiin maanta isbitaalaa laga furay, hoteello waaweyn baa laga furayaa, waxaa laga apartmentya dhaadheer baa laga dhisanayaa, waa lagu tartamayaa, masaajid qurux badan oo aad iyo aad u fiican baa ka dhisan. Soomaalidan iminka way kusii kordhaysaa. Waxaan xusuusnahay doorashadii ugu dambeysay, nin soomaali baa ka istaaga, way isku bateen oo 80 cod baa looga qaaday. Airbase nin soomaali baa laga doortay. Northku hadde waaban iska leenahay, waaba xaruntii. Californian nin soomaali baa laga doortay. Waxaa shaki ku jirin Islii South iyo Islii Section 3 doorashada dambe in soomaali laga dooranayo. Marka waxyaalo badan baan haweysan karnaa. Mise Xuseen Aar baa lahaa, gabnanimadaadan heli karnaa. Gabnanimada waaban ka gudubnaye nin baaba u taagane oo soomaaliyeeda doorashada dambe laga yaabo inuu helo amase uu gelgele. Madaxtinimada wadanka ayaan diirada ku hayna oo aan usoo bixi doonaa. Marka aad iyo aad baan xaggaasi ugu faraxsanahay. Xagga waxbarashada ayaa door ay doonay inaan ka idhaahdo.
waxbarashada lagu kala tegay waxaanan ku mahadnaqayaa in sheekh cabdirasaaq jiif jeneraalku nala joogo ingiriiska markaan anigu tegay jaamicay maan ahayn jaamacad maanan dhigan oo dugsiga saraan ka soo baxay b b c daanu shaqo tegay markaan muddo yar joogay baa waxa aan la shaqeeyo dhan oo caddaanka ah jaamiciin bay ahaayeen anigaa ugu liitay inkastoo aqoonteeda ahayd afrika oon ku yar dheeraa de nin iska madax adag oo isku kalsoono oo reer guuraan ka dhashayna waan ahaa oo waan iskijinayay laakiin markii dambe jaamacaddaan tegay oo waxaan ka qaatay digrii baan ka qaatay digriilaba markaan samaynayay waxaa macalimiin ahaa oo aqoontan political economy international political economy aan ka dhigtay nin la yidhaahdo raf miliban oo yahuuda wuxuuna dhalay laba wiil oo ingiriis oo midna uu wasiirka arrimaha dibadda noqday midna maamulaha xisbiga labor partiga marka aad baan u sheekaysan jirna wuu jeclaa waxaan idhi bal nimankiina yahuudda ee adduunka ku faraaqay oo barakacay sidee baad u yeelateen saldhigga iminkaad maanta leedihiin marka wuxuu yidhi laba shay baa ugu muhiimsan mid waa shaqa inaad tuutada xirato od isadkaysood wax samaysato dhaqaalo soo saarto dhaqaalo la-aan waxbama qabsan kartid markaad dhaqaalo yeelatana caruurtaada iyo dadkaada inaad waxbarto oo ay aqoon yeeshaan marka wuxuu yidhi yahuudda adduunka labadaasay ayaa u suurto gashay tan saddexaadee iminka ka shaqaynayaana waa in ay siyaasaddan ay awood markaad dhaqaalo yeelato aqoonna aada leedahay hadda xukunkana hunguri baa kaa gelay inaan maamulka ingiriiska iyo faransiiska iyo jarmanka iyo maraykanka aan qabsanno ayaan ku tala jirnaa buu yidhi marka wuxuu yidhi idinku burbur baa idinku dhacay soomaalida waan arkaa soomaali way shaqo badan yihiin way karti badan yihiin aqoontana ku darsana buu yidhi dhaqaalo iyo aqoon markaad heshaan idinkuna sida annagu aan iminka adduunka ugu xoog badannahay waad naga sii xoog badnaan kartaan buu yidhi sababta waad naga tira badantihin annagu tiradeenna hoos bay usii socotaa dalka yahuuddana uu ka soo horjeeday waxaan idhi maxaad uga soo horjeedaa wuxuu yidhi to buuggan yahuudda u qoran ilaahay wuxuu ku yidhi arlada ilaahay baad iska leedihiin niman waalan oo siyaasiina ayaa intayna na soo waaleen ayayn meel saxara oo laysku haysto oo israa'iil la yidhaahdo ayna dhex dhigeen balaayo aanan weligiin ka baxaynin bay madaxa noo geliyay new york baban qabsan karnaaye maxay xaggaa noogu soo xirayaan marka aqoontu waa saldhig weyn oo aan u baahannahay inaan culays fara badan saarto sheekh cabdirasaaq jiifna dugsiyadaasi uu bilaabay haddaad aragto ardada ka soo baxaysa ardada soomaalida ee gobolkan wajeer iyo gaarisa way hoobanayaan intixaamada way ku hoobanayaan laakiin iskuulkan uu bilaabay isaga iyo niman kale integrated islamic schoolka a iyo b bay helayaan ardadooda gabdhaha ka soo baxaya wiilal baa ka soo baxaya rajadeennu waxay ku xiran tahay waxbarashada aad baan u taageersanahay fikraddan uu leeyahay isbitaal aan samaysanno nimankan hindiga aqoontu markay ku guulaysteen ay dhaqaalo heleen isbitaal ay samaysteen ismaaciil isku agakam bay samaysteen daniyeelkana m p shah maxaa noo diiday miy naga tirayar badan yihin miyay naga xoola badan yihin waxba nagama hortaagna ee katila-aanteenna iyo hawola-aanteenna ayaa dib u dhigtay waxaa kaletoon doonaya inaan maadaama ay tahay toddobaadkan toddobaad taariikhi ah oo aan ku xusayno xornimada soomaaliyeed shalay waxay ahayd maalintii ay xorowday qaybtii ugu horreysay soomaaliyeed oo calanka laga taagay geyi soomaaliyeed marka waxaan doonayaa inaan salaamo walaalaheena somaliland oo ugu horreeyey curodkii soomaaliyeed ahaa waqtigay gobonimada qaateen maantana waa maalintii gobonimada dalka jabuuti inaad la socotaan iyo kale ma ogiye waan u tahniyadaynayaa shacabka degan jabuuti waxaana na soo fool saaran kowdii luulyo oo ahayd maalintii qaybtii kale soomaaliyeed ay xorowday markii ugu horreysana soomaali ay midowdo oo la sameeyey jamhuuriyadda soomaaliyeed
waxaan dhammaanba shacabka soomaaliyeed meel kastoo joogaan ugu hambalaynayaa munaasabadaasi xubnimada ah. waxaan ilaahay uga baryayaa inay nabad iyo xasiloonaan helaan. xalaa layga wareystay nin baa igu yidhi voice of america ayaa wareysi layga yeeshay, wuxuuna soo qaaday xiriirka ka dhexeeya soomaaliya iyo kenya, wuxuuna yidhi xiriirkaasi wuxun yahay. anigu waxaan ugu jawaabay soomaaliya iyo kenya ma kala goyi karaan, waa laba dal oo walaala ah, dad iyo dal baa naga dhexeeya. annagu waxaan buubaabinaynaa in xiriirka la xoojiyo, xuduudada la furo, ganacsiga la ballaariyo. wada shaqayn iyo wada jir baan wax ku qabsan karnaa. wuxuuna sheegay in dadka qaarkii ay ka barakacayaan nairobi kenya oo ay waddamo kaloo turkiga oo kaleeta u kaxayaan. waxba kama jira baan ilaalintaasi, sababtaas oo ah annagu kenya marti kuma nihin. meel aan soo marnay oo markay rabshado yar dhacaan ama maalin la iskhilaafo aan ka barakacayna ma aha. meeshan waan ku xididaysanay, waan degannahay, waan iska leenahay, meel aan u soconno ma jirto. marka waa laga yaabaa dadka ka tegay inay ahaayeen dadkii markii horeba marti halkan ku ahaayo na soo maray, laakiinse dadka joogtada ah meel looma socdaan. haddaan nahay beesha soomaaliyeed ee nairobi, khaas ahaana beledka islii waxaan ku qasbannahay had iyo jeer inaan isku duubnaano, inaan ismaqalno, inaan kala dambayno, inaan isgarab siino oo wadajirkeenna iyo midnimadeenna aan ka shaqayno oo aan xoojino. halkaa dhowr jeer laga sheegay mahmaada soomaalida far keliya inaanay fool dhaqin. marka walaaltinimadeenna, soomaalinimadeenna iyo midnimadeenna ayaan xoog ku leenahay. xooggaas ayaan meel ku mari karnaa oo aan wax ku qabsan karnaaye kelinimo iyo kala qaybin waxba kuma qabsan karno. marka maanta halkan waxaad muujiseen inaan midaysannahay, inaan wada jirno, codka gabdhahana aan maqalno, codka gabdhahana aan maqalno oo aan soo dhoweyno. marka aan noqonno beesha lagu nastee, lagu nagaadee, wada jira, nabad galaa, allah ayuu inaga yeeh. waxaan idiin rajaynayaa bashbash, barwaaqo, horumar iyo guul kulligiinba. assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.